hawlgalkii afduub ee caasimadda waddanka Argentina waa qisada qaybaha ugu xiisaha badan ee taanahan oo imika inoo bilaabmaysa. Kan waa Rafael oo loo yaqaanay Rafi Etien, waa maskax kale oo ah ragga ugu magacaweyn basaasiinta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxa uu ka shaqeynayaa sidii loo soo afduubi lahaa nin ka mid ah hadhaagii maamulkii naasiga ee Hitler hoggaanka u ahaa, kaasi oo xasuuq ba'an u geystay dadka Yuhuudda ah. Ninkan la doonayo in la soo afduuba waa Adolf Eichmann. Waxa uu si baraadli ah isaga nool yahay caasimadda waddanka Argentina ee Buenos Aires. Mossad waxa ay dejinaysaa qorshe ay ninkaasi ku soo afduubtaan, isna ma oga shirqoolka lala maagan yahay. Weligiina kuma fikirin in Yuhuuddu halkaasi kaga dabategi doonaan si ay uga aarsadaan, maadaama uu ka mid ahaa madaxdii naasiga Jarmalka ee Yuhuudda xasuuqay, kaasi oo markii nidaamkii naasiga ahaa laga adkaaday ee xukunka laga tuuray, inta uu shicib iska dhigay u guuray caasimadda waddanka Argentina ee Buenos Aires. Waxa uu doonayay inta noloshiisa ka dhiman inuu ku noolaado caasimadda waddanka Argentina, mana uu filaynin in halkaasi cidi kaga daba iman doonto, gaar ahaan Yuhuudda uu gudubta ka galay. Balse Mossad waxa uu ugu jiraa liiska rag fara badan oo ay doonayeen in ay ka arsadaan oo ay khaarijiyaan. Dadka sida weyn arintaasi uga shaqeeyey ee la shaqeynayay Ma'ir Caamid waxaa ka mid ahaa Rafael oo loo yaqaanay Rafi Etien, oo ah odayda ah oo gacmo gaagaaban, qaar ka sarena u weyn, aadna u xoogganaa, kaasi oo dhalinyaronimadiisii jirkiisa si weyn u dhisay maadaama uu ahaa ciidan. Rafi Etien waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ruug cadaaga ah ee sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka dhinaca militariga ee maamulka Israa'iil, ahna shaqsi ka soo qayb galay dagaalo badan oo uu ku jiray kii labaad ee adduunka, iyo weliba dagaalkii ay Yuhuuddu ku qabsadeen ay ku boobeen dhulka carbeed. Rafi Etien waxa uu mar walba Ma'ir Caamid ku garab joogay in sirdoonka Israa'iil xiriir qoto dheer la yeesho sirdoonka Mareykanka oo ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada hawlgallada, kobcinta dhaqaalaha, tababarada, iyo xog isweydaarsiga la xidhiidha basaasnimada. Rafael oo magaciisa afgarasho ahaa Rafi Etien waxa uu ku labisan jiray dhar jiinis ah oo midabkoodu booro yahay, waxaanu inta badan xidhan jiray koofiyad iyo muraayad madow. Waxa uu kaxaysan jiray ay tababaran oo amnigiisa suga, waxaanu si gaar ah Mossad ugu qaabilsanaa xidhiidhka caalamiga ah iyo ka jawaabidda xidhiidhada dibadda. In badan waxa uu ka qayb galay howlgallo dad lagu laayay ama lagu soo afduubay, waxaana lagu tilmaamaa nin gacan adag oo dadlays ah ama dilaa ah. Waxa uu dilay dad badan oo ay u arkaan cadowga Israa'iil, waxaanu ahaa nin xooggan oo aad u tababaran, aadna ugu wanaagsanaa dhinaca howlgallada qarsoodiga ah ee lagu shirqoolo ama lagu bartilmaameedsado dadka sirdoonka Mossad soo xaqiijiyo in ay yihiin cadow liisaska ay baadi goobayaana xagga sare kaga jira. Rafi Etien waxa uu muddo badan oo ku dhowaad ahayd rubuc qarni ahaa mid mansabkiisu yahay ku-xigeenka guud ee maamulaha laanta howlgallada mukhaabaraadka Israa'iil ee Mossad. Keliya ma ahayn mid jecel in uu fadhiyo xafiiskiisa oo uu akhriyo warbixinada shaqaalihiisu u soo gudbiyaan, iyo in uu isagu soo saaro warbixino uu mas-uuliyiinta ka sarreysa la wadaagayo oo uu dirayo oo keliya, balse waxa uu dooni jiray in uu howlgallada xafiiska ka baxsan si weyn uga qayb galo oo uu ku mashquulo. Waxa uu ahaa Rafi Etien nin aad u jecel in uu howlgallada mukhaabaraadku fulinayo ka qayb qaato, oo baaskooladaha iyo qoryaha boobayaasha ah qaato, xataa haddii ay noqonayso goobaha dagaalka iyo furimaha halista badan ee looga baahdo wax soo saarka dhinaca mukhaabaraadka iyo kasoo warankooda. Rafi Etien waxa uu ahaa mid ku soo wareega dunida oo aad u jecel in uu safarro shaqo ku gaalaabixiyo meel kasta oo halis badan ama khatar ah. Waxa uu jeclaa meeliba meesha ay ka khatar badan tahay in uu isku biimeeyo oo uu howlgallo qarsoodi ah iyo shirqoolo ka soo fuliyo oo aanu kaliya ku sugnaan xafiiskiisa iyo xarunta guud ee Mossad ee ku taala Tel Aviv. Si xamaasad leh ayuu shaqadiisa u gudan jiray, markastana waxa uu jeclaa in uu dibadaha shaqooyin culus ka soo qabto. Falsafadiisu waxa ay ahayd mid mar walba ku xidhan howlaha culus iyo xukka keenida goob kasta oo halis badan oo danta sirdoonka Israa'iil ku jirto. Haddii aanad qayb ka noqon karin xalka, waxa aad ogaataa in aad qayb ka tahay mushkiladda. Taasi waa halgudheg uu Rafi Etien ku celcelin jiray weligiiba. Waxa uu odhan jiray, haddii aanad qayb ka noqon karin xalinta, waxa aad ogaataa in aad qayb ka tahay mushkiladda. Rafi Etien waxa uu ahaa nin aad u feejigan oo kalsooni buuxda Yuhuuddu ku qabto, oo saraakiisha ka sarreysa ee sirdoonka Israa'iil aad u aaminsanaayeen muddadii dheereed ee uu ka mid ahaa waaxaha kala duwan ee Mossad. Shirqoolada iyo makriga badan waa uu ka feejignaa, waxaanu ahaa nin aad u soo jeeda oo ka digtoon
wax kasta oo loo dhigi karo ama dabin kasta oo loo daadin karo aad buu uga digtoona halisaha badan ee ku hareereysan shaqadiisan uu dadkiisa yahuuda u hayo. Waxaanu marar badan ka badbaaday shirqoolo loo dhigay oo la doonayay in gabi ahaanba lagaga takhaluso oo lagu khaarijiyo. Waxa uu ku caan ahaa oo aad loogu bartay qadiyadii afduubka ninkan aan qisadiisa ka warrami doono oo la odhan jiray Adolf Eichmann, kaasi oo ahaa mas-uul naasigii Jarmalka la shaqeeya. Rafi Etien waxa uu ahaa mid aad looga ixtiraamo dalka Israa'iil, gaar ahaan dadka jaarkiisa ah ee degan xaafadaha Shaahi ee dhulka Yuhuuda. Waxa uu ahaa mid ay ku jecel yihiin in uu wax badan u aaray dadka Yuhuuda ah, gaar ahaan xasuuqii ka soo gaaray naasigii Jarmalka ee Hitler. Waxaanu ahaa nin wax badan laayay rag waaweyn oo naasi ah oo uu shirqoolo kala duwan ku dilay, taasina ay keentay Rafi Etien in uu noqdo nin sumcad ku dhex leh Yuhuuda oo in badan ay u arkayeen geesi soo majeesta ah oo wax badan u aarguday dadkii lagaga laayay ama lagaga xasuuqay Yuhuuda waqtiyadii uu Hitler gacanta birta ah ku qabtay Yuhuuda. Waxa uu ahaa nin aad ugu wanaagsan dagaalka loo yaqaano dagaalka iyo howlgallada maafiyada ama kooxaha shirqoolada fuliya, isaga oo ka tirsanaa waqtigii uu intan ka yaraa kooxo sirdoonka Israa'iil la shaqeeya oo hab dhuumaalaysi ah wax ku laaya ama dadka u shirqoola oo dunida ka howlgala. Dagaalka kooxaysiga ee maafiyada ah ayuu door weyn ka soo qaatay, waxaana lagu xasuustaa howlgallo ay kooxdiisu ka fulisay dalka Jarmalka dhexdiisa oo ay ku laayeen saraakiil sarsare oo naasigii Jarmalka ka tirsanaa, kuwaasi oo ay ugu aareen dadkii Yuhuuda ahaa ee uu naasigu xasuuqa u geystay waqtigii uu talada dalkaasi hayay Adolf Hitler. Rafi Etien iyo koox uu ka tirsanaa oo dagaalada dhuumaalaysiga ah ee shirqoolada ah fulin jiray waxa ay ku ballansanaayeen in aanu sirkeel naasi ahay lidin hurdo xalaal ah, iyaga oo mid u bartilmaameedsan jiray. Saraakiil badan oo naasigii Jarmalka ahaa oo ay mid walba ku tala galeen in ay dilaan ayaa liis dheer ugu qornaa meel kasta oo uu adduunka ka joogo. Shaqadan ayaa ahayd mid culus oo halis badan leh oo adag, balse Rafi Etien iyo saaxiibadii waxa ay ka dhigtay arintaasi geesiyaal Yuhuud ku dhaadato. Waxaanu in badan la shaqeeyey hogaamiyihii ama tariihii guud ee wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Meir Amit. Dadka jaarka la ah ee degan goobta uu Rafi Etien degan yahay waxa ay mar walba ku qanacsanaayeen in ay arkaan Rafi Etien iyo saaxiibadii oo dadkoodii la laayay u soo aaraya. May ahayn kuwa quusta ee waxa ay ahaayeen kuwa mar walba ku raaxaysta in ay maqlaan howlgal Rafi Etien hogaaminayo oo dad lagu laayay, ha noqoto carab ama naasiyiintii Jarmalka ee. Aad bay u jeclaayeen in ay la fadhiistaan oo ay la rafiiqaan oo ay ka xog wareystaan howlgallada uu ku soo qabtay ama fuliyey, balse waxa uu ahaa mid aad u afgaaban oo aan jeclayn in uu faafiyo siraha howlgalladiisa, isaga oo dadka qaar si kooban ugu sheegi jiray hadba inta nin ee ay dileen. Rafi Etien waxa uu ku caanbaxay afduubkii uu u geystay kooxdii uu hogaaminayay ninka naasiga ah ee Adolf Eichmann. Qisadaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah qisooyinka ugu cajab badan ee dhinaca afduubka marka la eego qaabka ay Rafi Etien iyo koox u watay ugu suurta gashay in ay u afduubaan ninkaasi dad badan oo Yuhuud ahi, waxa ay jeclaayeen inay faahfaahin ka helaan qaabka afduubkaasi u dhacay, goorta uu dhacay, halka uu ka dhacay, iyo sida uu ku soo gabagaboobay. Waxaana inta badan dadka jaarkiisa ahay soo booqan jireen gurigiisa iyaga oo ku codsan jiray in uu uga warramo qisadaasi la yaabka leh ee ka farxisay in badan oo Yuhuud ah uu daafaha dunida ku kala nool, maadaama Rafi Etien uu afduub ku soo qabsaday oo dalka Yuhuuda ku keenay ninkaasi lagu magacaabi jiray Adolf Eichmann oo laga soo afduubay caasimadda waddanka Argentine ee Buenos Aires. In badan oo dadkii Yuhuuda ahaa ee ka badbaaday xasuuqii naasigu waxay ahaayeen kuwa dabagal ku sameeya cid kasta oo xasuuqaasi door ku lahayd oo dadkooda ka galay dembigaasi dagaal ama xasuuqaasi bulsho. Waa kadib dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo jeedsaday sirdoonka Yuhuuda ee Mossad iyo guud ahaan Yuhuuddu waxay isku dardaareen in ay aargoostaan oo aanay sinaba uga hadhin xasuuqii loo geystay dadkooda ee ay naasigii Jarmalku u geysteen. Waxa ay isku magacaabi jireen Yuhuuddu oo ay isu bixiyeen Nokamin, oo afka cibriga ee Yuhuuda ku noqonaysa aargoostayaal. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay Yuhuuddu isugu ballansatay in ay aargoostaan ugu yaraan waxna u dilaan
waxna u laayaan waxna u soo aftuuban markii ahna aanay seexan inta ay xasuusan yihiin dadkoodii isirsafaynta loogu geystay ee uu cirib tiray Adolf Hitler inkasta oo aanay haysan cid ay xasuuqaasi ugu daawadaan ama maxkamada sharci ah oo ay la tiigsadaan cid kasta oo xasuuqaasi ka dambeysay haddana waxa ay istuseen in ay gacantooda ku ciilbaxaan inta uu Itaal dhigo ama ay awoodaan dawladda Israa'il inkasta oo ay ogsoonayd khatarta ay leedahay inay dagaal isku ballaadhiyaan haddana waxa ay miisaaniyad u diyaariyeen hawlgal qarsoodi ah oo sirdoonka Israa'il ka fuliyo adduunka isagoo bartilmaameedsanaya cid kasta oo cadow khatar ah ku ah sida hadhaaga saraakiishii naasiga iyo dalalka carabta guud ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'il ee waqtigaasi waxa uu khudbadihiisa ku sheegi jiray oo ka mid ahaa sidan Israa'il adduunka oo dhan lama culoobi karto oo cadow kama dhigan karto waa in ay inoo kala soocnaadaan saaxiibka iyo cadow waa in aynu kala horreysiinaa sida la inoogu soo kala dhow yahay muhiimad badan waa in aynaan siin dadkii xasuuqa inoo geystay ee aan awooda saarnaa sidii aan ammaan u heli lahayn oo aan khataraha inagu hareereysan uga badbaadi lahayn una noqon lahayn ummad isku tiirsan oo foojigan hadalladaasi ayuu oran jiray ra'iisul wasaaraha waqtigaasi ee Israa'il inta badan haddii aad aragto yuhuudda ay ka go'an tahay in ay sii daba galaan wixii ka harsanaa saraakiishii naasigii Jarmalka waxa aad ogaataa in ay yihiin kuwa u aargudaya dadkoodii sida ba'an uu naasigu u xasuuqay ee aanay waxba u badbaadin ama ugu yaraan qoys walba hal qof wax aan ka badnayni uu ka haray ama ka badbaaday inta badan yuhuudda aargoosiga la daba taagnayd hadhaaga saraakiishii iyo askartii naasigu waxa aad ogaataa in ay yihiin yuhuuddii reer Yurub ee sida gaarka ah loogu xasuuqay meelaha ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Austria iyo dalal kale waa waqtigii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu iyo kadib markii uu dhamaaday hadaba aynu gudagalno qisada hawlgalka diyaarinta ninkaasi la soo aftuubayo sida loo soo aftuubayo iyo ugu dambeyn bal hada qisadiisu halkay ku dambeyso 1917-kii saraakiishii fadhiday xaruntii warqabashada ee sirdoonka Mossad waxa ay heleen akhbaar ay muddo sugayeen oo la xidhiidha in ninkii Adolf Eichmann lagu arkay caasimadda waddanka Argentina oo uu ku sugan yahay waqtigaasi waxa si gaar ah ninkaasi in uu soo raadiyo ugu xilsaarnaa Rafael oo loo yaqaan Ravi Etienne oo ahaa nin si gaar ah uga dhextilmaanaa waqtigaasi sirdoonka Israa'il ee Mossad marka la eego khibradiisa awoodiisa jireed maskaxdiisa iyo dadaalada uu muddo dheer ku bixinay hawlgallada noocan oo kale ah waxa uu si gaar ah ninkani ugu xoogganaa aadna ugu wanaagsanaa hawlgallada gaarka ah ee la xidhiidha aftuubka iyo xukunkeenida dalalka carabta iyo guud ahaan meelaha kale ee loo diraba sidaas tartiid hawlgalkan la doonayay in lagu soo bartilmaameedsado oo lagu soo aftuubo Adolf Eichmann waxa loo xilsaaray Ravi Etienne oo amar lagu siiyay in uu soo aftuubo oo ninkaasi keeno dalka Israa'il si sharciiga loo mariyo saaxiibayaal bal hadda hawlgalkani sida uu u bilaabmo iyo halka uu ku gabagabeysmo innagu oo qisada iyo mucda xiisaha arintan gudagalay la soco qaybteena bari insha Allahu ta'ala qaybtaasina maanta halkaas ay noo joogto assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.